ti wanagsan ku soo dhowaada barnaamij kenan xogaha dunida oo aan ku soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogaha dunida barnaamij kenan waxaan ku soo gudbin doonaa turkiga iyo gariegga ayaa dagaalkii ugu xumaa mar kale ka dhex qarxay turkiga oo u dartay maraakiib hor leh kuna goodisay inay burburin doonto dalka gariegga turkiga oo uga jawaabaya markii gariiggu fulan weyday ballanqaadyada wadahadalka warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii ugu xumaa maalmahan oo kale ee dunida hubka nukliyeerka maxaa keenay in dadka afrikaanka ah oo ka cabanayay siyaasadda trump ay ku duceeyaan in trump xilka uu mar kale kusoo laabto iyo ciidamada turkiga oo casriyeeyey gawaarida gaashaaman oo cusub iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamij kenan madaxweynaha dalka turkiga rajab dayb urdogan ayaa sheegay in turkiga uu siin doono gariegga iyo qubros jawaab ay mudan yihiin bariga medhiteraneyaankan ku beegmaya hadalkan iyadoo ankara ay ku dhawaaqtay in markabka sahminta ah uu yimid goobta uu ka fulin doono waajibaadka baadhitaanka mar kale inta lagu guda jiray khudbad uu ka jeediyey xisbiga ee kaybaad magaalada ankara arbacadii urdogan wuxuu yidhi waxaan sii wadi doonaa inaan siino greegga iyo maamulka quburusta greegga jawaabta ay mudan yihiin dhulkaa isagoo ku eedeeyey labada dal inaysan fulin ballanqaadyadii wada hadalada ee sababay in markabku uu ku joojiyo baadhitaankiisa urdogan ayaa intaa ku daray inuu jiro markab labaad oo ku jihaysan doona sahaaminta bariga mediteraneyaanka isagoo sheegay in ankara ay difaaci doonto xuquuqdeeda isla markaana ay hubisay in la fulin doono turkiga bariga medhiteraneyaanka qorshahooda waxaan ku dhawaaqi doonaa inta lagu guda jiro booqashada markabka alfaatax si aan uga baadhno badda mudow sabtida soo socota tirada gaaska cusub ee laga helayo madaxweynaha turkiga ayaa ku dhawaaqay bartamihii bishii agoosto in markabka alfaatax uu helay gaas dabiiciga ah ee ugu weyn taariikhda dalka turkiga badda madowo kaasoo albaabada u fury karaa in la ogaado meelaha gobolka ee uu ku jiro gaaska kale ee dabiiciga ah wada hadallo fideoga oo socday inta lagu guda jiray bandhigga caalamiga ah tamarta deegaanka iyo dhirta wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee turkiga faatix dholmis ayaa yidhi markabka uruuj wuxuu yimid gobolka oo uu ku tababaran doono howlaheeda beriga mehitaraneyaanka oo uu ka, ka bilaabayo inuu helo akrintii ugu horreysay ee dhulka baaritaanka gaaska dabiiciga ah wasiirka ayaa intaa ku daray in qorshahan ka mid yahay in la shaqeeyo muddo toban maalmood ah iyadoo la tixgelinayo shiidaal baarista iyo gaaska ee badaha ay ka mid tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ajantaha u ah turkiga isagoo carabka ku adkeeyey in howlahani ay sii socon doonaan iyadoo aysan jirin halis ka dhana danaha dalka turkiga turkiga ayaa ku dhawaaqay in markabkan uu u sharaacan doono koonfurta antaliya si uu halkaas uga bilaabo shaqada sahaminta aagabadeedka badda mediteraneyanka oo u dhow xeebta dalka turkiga dhanka kale afhayeenka madaxweynaha turkiga ibrahim kaalin wuxuu yidhi dadaalada diblomaasideed ee la xiriira horumarada socda beriga mediteraneyanka ee wada hadallada maysan hor istaagin turkigu wayna u furan tahay in mar kale ay sii socdaan sarkaal turkiga ah wuxuu intaa ku daray waraysi uu siiyey kanaal maxali ah yurub inay si fiican u og tahay dalabyada gareega yihiin kuwo aan cadaalad ahayn iyada oo la tixgelinayo in dadaalka kuwa doonaya inay ku adkaystaan boorarka dalkiisa iyaga oo abuuraya xiisad siyaasadeed oo aysan waxba ka tari karin arrimaha gobolka isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd in markabka rooj rays mar kale dhanka badda mediteraniaanka ay kordhinayso xiisadda wuxuu yidhi waxay arrintani u rogi doontaa cunsur kordhaysa xiisadda waxayna ka shaqayn doonaan sidii ay usii kordhin lahaayeen afhayeenka dalka turkiga waxauu daha ka qaaday waxaan dabooleynaa khariiradda la sheegay ee salveel oo aan ahayn sharci sax ah sidaas darteed qudistu waxay ku taallaa aagga qaaradda u dhow turkiga kaasi oo ku baaqaya in aan la diidi karin dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee gariegga waxa uu yidhi intii uugu guda jiray shir jaraacid oo u la yeeshay dhiggiisa ciraaq in dalkiisu ucambaaraynayo dhadhaqaaqa turkiga ee badda mediteraneyaanka isagoo sheegay inay taasi xadgudub ku tahay axdiga iyo sharciga qaramada midoobe garieggu wuxuu ku baaqay inuusan qeyb ka gelaynin wada hadallada sahaminta ee lala yeesho turkiga ee ku saabsan dejinta qorshaha badda mediteraneyanka haddii markabka uu sii wado qorshihiisa wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha debadda ee jarmalka shalay booqashadiisii griiga iyo qobros in dib loo bilaabo saaminta turkigu ay ka dhigan tahay xadguduubyo ku yimid dadaallada jarmalka ee ku aadan joojinta xiisadda halka dhigiisa turkiga kafas-ogl ugu yeedhay midowda yurub in ay ka tanaasulaan labawajeelaha griiga maraykanku wuxuu dhaleeceeyey go-aanka turkiga ee dib u celiynta markabka isagoo ku eedeeyey in uu keligiis hurinayo xiisadda si ulakac ah iyo inuu sii murginayo dib-u bilaabidda wadahadallo u dhexeeya gariegga iyo dalka turkiga dhowr toddobaad uun ka hor xiisad xoog leh ayaa ka dhex abuurtay baadhitaanka turkiga uu ka sameynaya badda mediteraneyaanka isla markabkani iyada oona markabkani turkiga uu ka saaray si wadahadal labada dal ay u galaan xase ahaatee dib u dhaaca ku yimid wadahadallada labada dal ee turkiga iyo griegga oo garwadeeg ka tahay midooda yurub wuxuu ku eedeeyey dalka turkiga inuu griigu ku dhiiran waayay go-aan madax bannaan islamarkaana uu gacanta ugu jiro danaha dalka faransiiska tan oo keentay in uu uga jawaabo dalka turkiga inuu dib u celiyo maraakiibtiisa oo uu sheegay in weliba uuhelin doono markab labaad turkigu wuxuu sheegay in markani ay wajihi doonto atenis tallaabada saxda ah ama dhirbaaxada saxda ah ee ay kala kulmi doonto dalka turkiga xogaheenna kalena madaxweynaha mareykanka trump wuxuu dhowaan la kulmay kooxo horay uga qaybgalay dagaalkii ka dhacay jasiiradda kuuba wuxuuna qudbad u jeediyey wuxuu ku tilmaamay haliyeeyada isagoo sheegay inuu qadarinayo kooxdaasi ka qaybgashay howlgalka kuuba bishii oktoobar sannadkii kun iyosagaal boqol lixdan iyo labadii waxaa bilowday dagaalkii kuuba waxaana meeshaa si weyn uga taagnayd xiisadda dagaalkii qaboobaa waxayna muuqatay in dunidu ku dhici karto dagaal saddex iyo toban maalmood qaata oo laysku adeegsado hubka nukliyeerk jasiiradda kuuba waxa ay sagaashan mayl u jirtaa xeebaha gobolka florida ee dalka mareykanka sanadkii kun iyo sagaal boqol konton iyo sagaalkii cuba ayaa xidhiirh dhow la yeelatay mareykanka xilligii uu hogaaminayey jasiiraddaasi maamulkii garabka midig ee digtaatoriyadda ahaa ee horkacayay generaal balista mareykanku wuxuu maalgeliyey cuuba mareykanku wuxuu ahaa macmiilka ugu weynaa ee dhoofka wax u dhoofan jiray cuuba sannadkii kun iyo sagaal boqol konton iyo sagaalkii jenaraalka baldista waxaa xilka ka tuuray kacdoon uu hogaaminayey vital castro castoro wuxuu doonayay inuu heshiis la galo mareykanka balse waxaa ku gacanseydhay madaxweynihii mareykanka ee xilligaas xilligaa castor waxau ku sugnaa xafiiska qaramada midoobey ee new york wuxuu ka hadlay xubno matalaya midowgdii soviyet kuwaas oo taageerayay dowladdiisa cusub castro ma uusan haynin nidaamka shuuciyadda ah wixii ka horeeyey sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdameedyadii waxaana nidaamka kusoo biiray hogaamiyihii midooda soviyed oo ay saaxiibo ahaayeen kastaro wuxuu qarameeyey dhammaan sharkadihii mareykanku uu ku lahaa kuuba wuxuuna diiday inuu bixiyo lacag magdhow ah mareykanka ayaa qaaday tallaabooyin xoog leh oo ay ka mid ahaayeen cunuqabateyn dhanka ganacsiga ah maraykanku wuxuu cunuqabateyn kusoo rogay dhoofka badeecadihii uga imaan jiray dhinaca kuuba sida sigaarka iyo sonkorta howlgalkaasi bishii abriil sannadkii kuniyo sagaal boqol lixdan iyo kowdii durbadiiba markii xilka loo dhaariyey madaxweynihii mareykanka john kenady waxa uu ansixiyey qorsheel lagu weerarayo kuuba islamarkaana lagu afganbinayo xukuumaddaas madaxweynehii mareykanka kanady wuxuuu durbadiiba ka laabtay ballanqaadkii uu sameeyey kooxihii kasoo horjeeday dowladda kuuba ballanqaadkaas oo ahaa in ciidamada cirka ee mareykanku ay taageeri doonaan waxayna arrintaas horseeday in jab haddii la jabiyo waxaana dagaalka kaga horyimid labaatan kun oo ka tirsan ciidamada kuuba oo hubaysnaa markii lagu guda jiray howlgalka waxay arintaas awood u yeesheen kastro oo heshiis dhanka la galay hubka ah midowgii suufiyed si dalkiisu uu uga hortago duulaanka washington ee ay doonaysay in ay ku inqilaabto xukumaddii shuciyadda ahayd ee u hogaaminayay castaro cuba waxay xilligaas noqotay dowlad leh awood milatary oo xooggan afar iyo tobankii oktoobar sannadkii kun iyo sagaal boqol lixdan iyo labadii diyaaradaha howlgal basaasnimo ah oo ka waday gudaha kuba ayaa soo ogaatay in suufiyed uu saldhig laga soo gano gantaalaha ka sameysanayo halkaas khubaradu waxay sheegeen in saldhiggaas uu ku howlgali doono muddo toddoba maalmood gudahooda dhinaca kale diyaaradaha kale ee maraykanku leeyahay oo howlgalo basaasnima ah ka waday kuuba ayaa soo ogaatay in labaatan markab oo ay leeyihiin midoogii sufiyet oo sii waday hubka nukliyerka xilli ay marayeen badda atlantic kuwaasi oo ku wajahnaa jasiiradda kuuba kuuba waxa ay sagaashan mayl oo keliya u jirtaa xeebaha gobolka florida ee maraykanka waxay ka dhigan tahay in magaalooyinka kale ee mareykanka washington d c iyo new york ay gaari karaan gantaalaha noloshii siddeetan milyan oo qof oo amerikan a ayaa halis ugu jirtay midowdii soviyed waxay doonayeen in ay mirdhayaan dhowr qorshe arrinta gantaalaha hogaamiyihii midooda soviyed waxauu ogaa in mareykanku u haysto gantaalaha nucliyeerka ee riddada dheer iyo kuwa dhexe kuwaas oo uu beegsanayo saldhigyada soviyed uu ku lahaa turkiga midooda soviyed wuxuu doonayey waddo looga wada xaajoodo arinta barlin siyaasadda gudaha hogaamiyihii midooda soviyete waxa uu doonayay in uu xoojiyo awooddiisa siyaasada si uu u tuso mareykanka in dowladdiisu ay awood leedahay ilaalinta kuba waxay doonayeen inay taageeraan dowladda cusub ee shuuciyadda ah si ay u xaqiijiyaan in mareykanku uusan isku dayi kareen inuu fuliyo howlgalka uu ku doonayay in lagu afganbiyo kastaro kadib markii wada hadallo ay yeesheen kooxaha ka tirsan taliyyaasha madaxweynaha mareykanka kanady ke waxa uu qaaday tallaabooyin dhowra si uuuga hortago halista suufiyeed ee gudaha kuuba waxdana ah yaanan ka gelin gantaalaha in lala xiriiro qaramada madoobe in la qabsado kuba in la qaado dagaal dhulka iyo cirka ah dhammaan tallaabooyinkaas kanadi waxa u muuqday qof doonayay in dagaalka uu isu bedelin mid la isku adeegsado nukliyeerka go-aankii ugu dambeeyey waxa uu ku dhawaaqay cunuqabatayn ka dhana kuuba taas oo ka hor istaagi karta in hubka sofiyed uu gaaho kuuba si loo helo waqhti wadaxaajood lagula galo midowgii sofiyed qalalaasahaas waxaa ka dhashay natiijooyin dhowr ah hogaamiyihii midooda sofiyed waxaa u suuro gashay inuu badbaadiyo nidaamkii shuuciga ahaa ee ka jiray kuuba kadib duulaankii mareykanka wuxuu heshiis la galay mareykanka si turkiga looga qaado gantaalkii l oran jiray jubiter mareykanka iyo midowgii sofiyed waxay isku waafaqeen inay yeelan doonaan xiriir kasta oo lagu xallin karo colaadda oo ka dhaca gobolka mareykanka iyo sufiyed waxay ogaadeen in dunidu ay qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal nuukliyeer ah waxayna markii dambe galeen heshiis sannadkii kun iyo sagaal boqol lixdan iyo saddexdii xogeenna kale ciidamada qalabka sidee ee turkigu waxay casriyeeyeen gawaaridooda gaashaamaan adaamyada cusub iyo hubka qalabka elektroniga ee casriga ah siday ku warantay wakaaladda wararkii andulu nooca loogu talagalay mashruuca casriyeynta oo ay fulinayso madaxtooyada warshadaha difaaca oo ah oo lagu xoojinayo warshadaha amniga qaranka ee turkiga iyo maaraynta nidaamka bixinta tiknolojiyadda milatariga mashruucan oo gaarhaya sagaal boqol oo milyan oo liiro ah ayaa bilaabbay dhammaadkii sanadkii labada kun iyo sagaal iyo tobankii iyada oo ay iska kaashadeen shirkadaha difaacee turkiga ee asalzal iyo f n n s sida uu sheegay ismaaciil dimira ilaa saddex boqol iyo soddon iyo saddex gaare ayaa la casreyeyn doonaa wejiga hore ayuu yidhi isagoo intaa ku daray in lagu qalbayn doono qalabka lagu hago digniinaha leysarka iyo ilaalinta meelaha u dhow gawaaridan dhimira waxaa kaleo uu sheegay inay yeelan doonaan cimilo ay u adkaysan karaan nooc kasta oo ka mid a cimilada waxayna xoojin doonaan heerarkooda hubka iyo ilaalinta amnigooda adkeysiga gawaaridan ayaa si weyn kor loogu qaadi doonaa si weyn kor loogu qaadi doonaasn